daawad yar ku soo dhawaada aan sida media fadlan hadii aad magac cusub taas subscribe saaro gambeel ka furo oo daa wararkii ugu dambeeyay xisbiga mucaaradka ugu weyn dalka Soomaaliya xisbiga madasha qaran ayaa iminka ku dhigan dawladda federaalka Soomaaliya eedeyn xoogan u soo jeediyay amniga oo faraha ka baxaya inuu loo baahan yahay amniga in iminka ay la wareegaan dadka mucaaradka isla markaasina gabi ahaanba ay la wareegaan dadka ku nool magaalada Muqdisho si aan loogu halaynin farmaajiyo khayraas ahaatee arrintaasi ayaa iminka soo xoogaysanaysa kadib markii shalay galabtii ay ku qabteen halkaasi aad ay u caranteen madaxda dalka Soomaaliya hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran ayaa xalay shir jaraa'id xalay xilligii hore shir jaraa'id ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho kaas oo loogu hadlay weerarkii xoogganaa ee maalinka hore ka dhacay isgoyska X control abgoys 28kii December waa daraade si ha ahaatee arrintaasi ayaa khasaare badan geystay kulanka uu shir guddoomiye Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo guddoomiyaha madasha xisbiga qaran ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray in sidii taageerayaasha xisbiga dalka gaar ahaan iyo kuwa dibadda madasha ay door uga qaadan lahaayeen gurmadka haatan socda isla markaasina dadka gurmadka la gaarsiinayo dhiig ha ahaato iyo daryeelba si kastaba ahaatee arrintaasi ayaa waxay ku baaqeen in gargaar degdeg lala gaarsiiyo qodobkaasi hore sidoo kale madasha ayaa ku baaqay in la xoojiyo amniga caasimada waxaana laga bedelo qorshaha hadda ku shaqeyso ciidamada booliiska Soomaaliya si looga hortago weerarada khasaaraha geysta ee markasta qaar ka dhaca magaalada Muqdisho dadii arrintaasi ayaa waxay ku eedeeyeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabisay arrintani ay tahay isku dhexyacaad u fara badan amnigana uu faraha ka baxay booliska soomaaliya ayaa la doonayaa inay qorshaha amniga si rasmi ah u sugaan maadaama magaalada muqdisho dhowr irid laga soo galay iridahaasina si saxa loo baaro taasi ayaa iminka waxaa la leeyahay federaalka soomaaliya waa ay ka gaabiyeen madaxweyneyaashii hore ee sheikh shariif sheikh axmed iyo xashan sheikh maxamuud oo hormuud u ah xisbiga madasha qaran ee mucaaradka isla markaasina aad u xoogan ayaa dhawaan booqday isbitaalka magaalada muqdisho ee la dhigay dadkii ay waxyeelada kasoo gaartay weerarkii ka dhacay X control abgoy isla markaasina la yaabay khasaaraha xoogan iyo dadka gubashada ay halkaasi ay kusoo arkeen dhinaca kale kulankaasi ayaa waxaa lagu soo qaaday arrimo ku aadan sharciga doorashooyinka qaranka oo sabtidii ay meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka madasha oo saluugsan qodobada qaar ee sharcigaasi oo hadda loo gudbiyey aqalka sare ayaa shaacisay in muhiimad ay tahay in la sameeyo aragti ku biiris ku aadan sharcigani inta badan hogaamiyaasha xisbiga mucaaradka dalka ayaa ku eedeeyay madaxda dowladda federaalka soomaaliya in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka aanay wadan qorshe ay ku doonayaan inay ku sameystaan muddo kororsi hor leh iyadoo dib loo dhigayo doorashooyinka soo socda qaranka ee la filayo in la qabto 2020 ilaa 2021 bilowgeeda si kastaba ha yeeshee arrintani ayaa kusoo aadaysa xilli ay khasaare xoogan ku dhacday ayaa iminka waxa ay ka hadleen doorashooyinkii la ansixiyey oo hadda aqalka sare yaallo isla markaasina la doonayo in la ansixiyo kadibna madaxweynaha uu saxiixo taasi ayaa sababaysa in madaxweyne farmaajo ama baarlamaanka qaarkood ay sameeyaan xil kororsi haddii aan kusoo laabano dhanka amniga ay ka hadleen amniga ayaa waxa ay ku sheegeen inuu faraha kasii baxayo xilligii madaxweyne farmaajo oo xilka qabtay amniga faraha uu ka baxay ee halkaasina ku dhimatay in ka badan 5,000 oo dad ah halkaasina xasuuq lagu qaylaayay maxaa yeelay amniga ayaa waxaa laga dareemayaa xataa filla soomaaliya erideeda hore inaan qof mas-uul ah qoray wata qof mas-uul ah waardi wata uusan la gali karin madaxweyne farmaajo inta badanna oo bixi karin cabsi daraadeed uusan ka qaybgali karin xalfadaha waa markii ay hoteelka kasoo horjeeda filla soomaaliya weerar culus ay ku qaadeen ururka al-shabaab isla markaasina khasaare badan ay dhaliyeen intaasi wixii ka dambeeyay madaxweyne farmaajo ayaa amnigiisa aad ula cabsaday asigoona inta badan aan ka qaybgalin munaasabadaha aadka u muhiimsan ee ciidamada qalabka sida arrintani ayaa ku eedeeyeen in madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre ay ka gaabiyeen ayna ku mashquulsan yihiin gabi ahaanba isqabqabsiga iyo maamul goboleedyada iyo la dagaalanka mucaaradka iyo qof kasta oo ka ra'yi duwan arrintani ayaa kusoo aadaysa waxay macquul tahaybo madaxweyne sheikh shariif sheikh axmed iyo madaxweyne xasan sheikh maxamuud inay dhawaan kasoo saaraan bayaan ah in dalka aan lagu aamini karin labadaani inta ka horeysa aysan arrintani ayaga ay gacanta ku qabtaan si kastaba ahaatee dadka qaarkood ayaa waxay leeyihiin madaxweyne farmaajo fadlan iscasil haddii aad ku fashilantay meel kasta xataa iridaadii hore ee filla soomaaliya waa amni darro oo adiga xataa isku mahalayn kar yaa isku halayn kar fadlan iscasil ayay inta badan ku jiraan si kastaba ha ahaatee waxaan soo wadnaa qodobo kale xasaasiya eedeema loo soo jeedinayo hay-adaha nabad sugidda amniga maxaa loo haystaa wasiirka arrimaha amniga ee federaalka soomaaliya oo xataa aanan ka hadli karin dhibaato ka dhacday maxaa loo haystaa waa caley masaar waa nin ganacsada ah qodobo xasaasiya ayaa noo soo socda fadlan nala joog oo daa warbixinada xiga hay-adda sirdoonka qaranka soomaaliya ee marka lasoo gaabiyay loo yaqaano nisa ayaa markii ugu horreysa taariikhda sheegtay qarax gudaha ka dhacay in dibadda lagu eedeeyo
hay'adda nabad-sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sheegtay in qaraxii ka dhacay X-Control Afco iyo magaalada Muqdisho uu qorsheyntiisu lahaa dal shisheeye, isla markaasna laga soo abaabulay tal dal shisheeye. Warbixintii hore ee wargeyska Turkiga kasoo baxa iyo tan ayaa isku dhow. Hase ahaatee, arrintaasi ayaa iminka shaki weyn dhalisay. Qoraal kooban oo kasoo baxay Nisa ayaa soo dhigtay bartida Twitterka rasmiga ah, ayaa lagu yiri waxaa madaxda qaranka u gudbinay warbixin bilow ah oo tilmaamaysa in xasuuqii shacabka Soomaaliyeed loogu geystay Muqdisho 28-kii Diseembar 2019 uu qorsheyntiisa lahaa dal shisheeye ama laga soo abaabulay dal shisheeye. Taasi ayaana shakiga weyn dhalisay, isla markaasina isku ekaysiinaysa warbixintii wargeyska Turkiga iyo warbixintani. Qoraalka Nisa lagu magacaabin dalka qorsheeyay qaraxa waana markii ugu horreysa taariikhda ee dowladda Soomaaliya dal shisheeye ku eedeyso qarax ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho, isla markaasina shacab lagu xasuuqo. Wargeyska saan hore u sheegnay, wargeyska Yeni Safak ee dalka Turkiga oo ah wargeys aad ugu dhow dowladda Turkiga, ayaa qoraal indhaxal sugaha dalka Imaaraatka Maxamed bin Sayid Al Nahya oo amray qaraxaasi isaga oo beegsaday Turkiga ka dhisay waddada Muqdisho mareysa. Qoraalkan ayaa intaasi ku daraya bartilmaameedka socda in loo dhammaystiro waxaa la kaashan doonaa hay-adaha sirdooyinka caalamka qaarkiis, ayaa layidhi. Nisa ayaa rabta inay baaritaankani ay la kaashato sirdoonada caalamka ee magaalada Muqdisho saaxiiba ay ku leeyihiin, isla markaasina soo bandhigaan. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo kooxda Al-Shabaab oo inta badan sheegata qaraxyada Soomaaliya ayan weli sheegan qaraxii X-Control ee ku dhimatay 84 qof, inka badan ilaa ku dhawaad 100 qof. Qaraxaasi ayaa ahaa kii saddexaad ee ugu saameynta dhimashada badnaa taariikhda Soomaaliya kadib qaraxii 14-ka Oktoobar 2017 iyo qaraxii Hargaha iyo Saamaha oo asigana ahaa mid aad dadka loogu dhibay, isla markaasina dad shacab ay ku xasuuqmeen. Dhinaca kale, dowladda Qatar oo soo dirtay diyaarad rikaab militari ah, isla markaasina qaadaysa dad kale oo dhaawaca, waa dowladdii labaad ee usoo gurmata walaalaha Soomaaliyeed. Dowladda Qatar ayaa diyaarad gaar ah sida caafimaad usoo dirtay Muqdisho, taas oo saaka kasoo ambabaxday magaalada Dooxa, isla markaasina saacadahan hadlayna laga yaabay inay soo cagadhigato. Diyaaradan oo ah mid militari ayaa saacadaha soo socda kasoo degi doonto garoonka Aadan Cadde ee la filayo inay kusoo dhaweeyaan mas-uuliyiinta ugu sarsareeya dalka. Gargaarka ay siddo diyaaradan oo loogu talagalay dadka ay waxyeelada kasoo gaartay weerarkii maalin ka hor ka dhacay isgoyska X-Control Afgooye ayaa waxaa bixiyey sanduuqa horumarinta dalka Qatar, isla markaasina maalgashigeeda iska leh. Sidoo kale, wararka ayaa sheegaya in diyaaraddu ay qaadi doonto qaar ka mid ah dhaawacyadii daran ee ku jira isbitaalka Digfir ee magaalada Muqdisho. Waxaa diyaaradda labaad ee soo gaartay Muqdisho waa diyaaraddii labaad ee soo gaartay magaalada Muqdisho iyadoona shalay tii koowaad ka timid dalka Turkiga, qaadayna 16 dhaawacyo ka mid ahaa dadkii ay waxyeelada soo gaartay, isla markaasina xalisaan warka aan ku dabinay hal qof halkaasi kusii dhintay. Qatar iyo Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana si gaar ah ay uga qayb qaataan gurmadka degdega ah ee loo baahan yahay, isla markaasina shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin. Weerarkii X-Control Afgooye ayaa ka mid noqday kuwii ugu khasaaraha badnaa taariikhda, waxaana weli saameynta laga dareemayaa magaalada caasimada Muqdisho iyo gabi ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta ka xanuunsanaya, isla markaasina ku ilmeynaya. Arrintani ayaa ah mid aad u foolxun. Dhinaca kale, tirada dadkii lagu waayey qaraxii X-Control ayaa la shaaciyey dowladda federaalka Soomaaliya shaacisay. Dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa shaaciyey tirada dadka weli lagu la'yahay weerarkii ka dhacay X-Control Afgooye. Guddiga oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in haatan la'yahay ilaa iyo 20 qof oo isugu jira caruur iyo sidoo kale dad waaweyn oo leh rag iyo dumarba intaba. Sidoo kale, guddigan ayaa sheegay in caruurta la weysan yahay gaarayaan ilaa iyo sideed oo lix ka mid ah ay yihiin, halka labaadne ay kala yihiin waxay kala yihiin lab iyo degdeg ayay kala yihiin ayaa loo kala saaray. Dhinaca kale, guddiga ayaa sheegay in weli ay inay weli ku howlan yihiin raadinta dadkaasi iyo diiwaangelintooda. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in weli isbitaalka Madiina ay yaalaan may dadka aan weli la aqoonsanin oo la raadinayo eheladoodii si la aqoonsado, maadaama wejiga iyo gebi ahaanba ay gubteen halkaasina ay ku nafbaxeen oo aan la aqoonsan karin. Qaraxii X-Control oo dhacay maalin ka hor ayaa waxaa ku dhintay ku dhawaad 100 qofood, halka ay ku dhaawacmatay 148 kale oo badnaa dad rayid ahaa oo waxba aan galabsanin.
weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi oo ka mid ah kuwii ugu khasaaraha badnaa abid al-shabaab maysa sheeganaya laakiin iminka ayaa waxay soo baxaysaa in dal shisheeye ay ka dambaysay dowladda turkiga wargeys ka soo baxana waxa uu sheegayaa in amiir dhaxal sugaha dalkaasi imaaraadka carabta uu ka dambeeyey waa ka suurtooda maadaama ay horumarka iyo u diidan yihiin ummadda soomaali taasina laga yeeli maayo haddii ay caddaato in ay imaaraadka carabta ay ka dambeysay waa mid ay soomaalida taageersan imaaraadka carabta ku baraarugi doonto inay imaaraadka carabta hoos ummadda soomaalida ka xasuuqayso si kastaba ha ahaatee halkaas ayaan kusoo jarayna fadlan nala joog oo daa warbixinada xiga oo xasaasi ah xisbiga madasha qaran oo war saxaafadeed xasaasi ah soo saaray islamarkaasina yidhi farmaajo is xasil fadlan